I don't push on my body. If the people say slavery. I don't push on my body. If the people say slavery. سريع وحياة سامي سامي وصعبة تمين لحن سريع وحياة سامي سامي وصعبة تمين Samir Kiva Chire Wasiti Salam alaikum, Sadwa the Walalaya Manta Salugla and Osha, the Salugla Yumar Gule, Alaya Ham Rahmin Ulachid the way Noah Kalei, hair and Tayada, hair Tayada, a chica. I'm drinking coffee, coffee, coffee. So got a coffee gear shahi. Kubakoriya hai. In Sudan kubakoriya hai. Fiqir kuna sabali hai. Istiqrar. Mugiya hai. Ons. Inside, look at them. You look gross and glad. I love this song. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manta was there, hachadu. Tashush may go for a mantana. Missawa, okay. Inshallah, wa okay, one millennia. Hussus, they get that way. We gill him, ya gill ha. I know, hasta nani gaba, melwein baiga gata Allah. Biryan, biryan qof ilin ki sasari wai. Yeah. Wiliga qof adu ham weinid. O ad madha hasartay. O maraktay de. Ad mel sarake egi si. Issa wo do qada dih gal galana yo un may saraktay. O nahdini ya yam kubudai. Shok ya man kag. That's that song. Yeah. Marka berbe heestaasi bugsiisi literally berbe wallahi bugsiisi and always mar walba dhigaysan jiray and masha Allah ilaahay jannadi firdowsa halkii ugu sareysay ha ugu bishaareeyo and Umar Dule he was one of a kind my very favorite musician and marka hore salaam aleikum khayri barwaqal nirjeenia walaalayaal soo dhawaada and waxaan decide gareeyay inaan u bixiyo barnaamijkayga fakarka xorta ah fakarka xorta ah yaa iyo fadhi cabsiye maxay idin la tahay fakarka xorta ah iyo fadhi cabsiye maadaama aan decide gareeyay inaan xor ka ahay arrimahan Soomaalida luqluqgalowga iyo xeerinta reer hebel iyo xeerinta meel heble iyo maaragtay aan you know waxa ha oranin iyo xishood iyo ha isceebayn iyo you know ilaahay mooye cid kaloo aan xeerintu dee waa gooniyo dee waynaad biniaadanka xeersaayo xaqooda siisaayo that's the xeerinta aan ka hadlayo anigu bal inaan xeeriyo xeer lasoo dhabdhabay oo loo sameeyey in aniga laygu seeteeyo oo laygu dabro I refuse to abide by that. Yeah. So, wax la qariyo qurun ba ku jira. Daaha waa in laga qaado wax walba. Yeah, we have to waynaan banaanka u soo saarna wixii la qurubsaday ee leenoo raseeyay iyo maartay and the nonsense. Yeah, inaga meel leenoo ugu sii cabeeyay si leenoo ugu dambro marba. Anyway,
maanta taytalka waad aragteen een dhow ruux baan doonaya waxaan rabaa horta bal inaan ka hadlo gabadha walaashay een hoodo grace hoodo qurux badan maasha allah aqoon badan uma lihi thank you walaalo nadiifoy I love you too walaashay gacaliso een aqoon badan uma lihi gabadha walaashay een dhowr jeer baan ararkay laakiin een runtii aqoonsaas uma lihi laakiinse dee way soo gaadhay fiidiyowyadii waraysigii laga qaaday iyadii hooyadeed laysugu tegay dhulka lagu jiiday n shalayna waxaa la xidhay iyadana safiya tusmo ayaa somaliland lagu xidhay n safiya tusmo I don't know badankiin waa taqaanin baan umaleynaya iyaduna waana heesaa waana majaajlayste n waa laba gabdhoodoo dee labaduba caanaho n labaduba maasha allah aho beautiful ladies aftahaniina ya n marka waxa la yidhi wax kastoo wax la dhoobdhoobo war jiraaba cakaaru iman war jiraaba cakaaru iman n horta waxa muuqata n somaliland unfortunately n de waxa keliya ay maaragtay soomaaliya ku dhaantay dhankii kale wuxuu ahaa nabadda awalba n nabaddiina waxaad moodaa inay haddeer iskaga ciyaarayaano ay dad de hay ah 24 hours I mean literally you know dhulkii baan tegay waan yaabay how can we qof dad 24 hours ka hay ah ya salaadii buu soo kacayaa labadaa can waxa ka qowlan waxa ka dareerayaa wax cagaar baa ka dareeraya sidii ri iyo ceesaan caw soo cuntay ya ari waaba ari dad ari oo ari soo daaqay oo labadaa canuufta ka da-ayso cagaarka ahay oo gebigeeduba hay ah waa runtaanu idiin sheeganaaye bahalkani jaadku kokaynta ayuu ka sarreeya kokaynta ayuu ka level sarreeya hari wintu in yar ka hooseeya bal imagine qof maalin walba xataa har hadaa lasoo mid dhigba kokaynta keliya imagine qof maalin walba ku quraacnayo kokayn oo dhaayad xumadiina u dheer tahay ya qof 24 hours ka hay ah 12ka duhurnimo meesha lagu kala gaaro waa bandow dhulki anugu ilaa iyo waxaan tegay puntland waa the same thing kulligood caws ka cunaya nimanka waa caws cun marka rag caws cunaya rag yaan odhana niman caws cunaya rag ma jiree xabad xabad rag wiya niman caws cuna oo sidii adhiga caws soo cunay iyo lo'da oo gebigoodaba samadaa maraya miyuu kaa baydhaya weliba adigoo naag ah oo lagu yidhi naag baa tahay you are nothing waxba ma tihid waa system ku dhisan just like systemka iyagan maraykan system lagu dhisay supermacy ya inuu cid ka sarreeyo in cid ka sarreyso system kala sarreynta bini aadanka ku dhisan marka system loo dhisay oo ilaa maalintii aad garaadsatay lagu lahaa naagtu waxba maaha waa nothing ya waa conton waa waxa weeyaan iyay afka kula soo gelin iyay ku baran adaa ka adag indhaha ku dhufo hala sheekaysan waxba maaha waa daciif wixii xunba xaawaa leh kas caana galeen maxaa la yidhi kasma galo de wixii xunba xaawaa leh you are nothing you are not a full human being marka whether aad famous tahay oo qurux badanta whatever aad tahay waxa weeyaan markay kugu raaxaysanayaan you're amazing waxa weeyaan gabar qurux badan oo way ku qoslayaano way ku maaragtay kusoo dhaweynayaano laakiinse de you need to know your place always you have to know your place well, just like madowgan waxaa lagu samayn jiray madowgan waddankan aan joogno the best voices iyagaa lahaa cod wanaagsan entertainers you know waxaa entertaining koo dhan as long as they entertain garaynayaan ninka cad ya you're good enough inta aad aniga entertain garaynaysid aad attentionkayga maaragtay capture garaynaysid laakiin intaa wixii dhaafsiisan dee ha soo taraarin oo dee meeshaad ha kasoo gudbino ha moodin inaad aniga ila mid tahay because you'll never be aniga ila ma midhiin marka know your place marka gabadha soomaaliyeed si kastoy wax barato si kastoy caano tahay si kastoy wax u taqaano si kasta oo ay uga helaan oo noo hees aniga maalin walba waxay ku yidhahdaan maad iska heystid dee maad iska heystid I will sing haddaan doonayo laakiin waan ka weynahay inaan heeso keliya I'm an intelligent brilliant woman and if you don't understand that haddaanad fahmi karin inaan
هسي كرو ويل راوندد هاي او سمارت هاي او ماركتي فكر لي هاي حر اهولي با then that's اذي كترتا لكن انو هاي غسو كوبين ان كو هيسو ان كو انترتين غراي اركان دونان هسي انا وين ايغا تيمادا I was not created for your pleasure. I think Rahada, the inner campus, you in a kusa sabo, or kusuba salahola, emasamain, well. Know your place. Bemba sushet, I do go mesh at Katimi, you hat high. The can lose me in Lugubilo, Nimbirka. Yeah? Chile for Chile. إلا إيه أسكرتوا دي حتى لو تببرا يو إنا يحبلها مدح يسكريتها قان يا لو تببرا أسكرتن يا لدق على ميان أسكرتني يا لدق على ميان إيه بما المي حسكو يرى تورتوران برق برق وفلي مركي كلاد كان وين اسمر وين فلي وي يا ما تدي عرورتي كاذا جيهن يا دو مركي إماجن متكلي حتى مهلا بمها جروبك وو قوبانيا ميان وان بساسي كو ويوسلس useless marka horta unfortunately somaliland way isku soo xareysa marba marka ka dambeysa oo waxa weeyaan dib dib uun bay u socotaaba inta kaliye dheereed waa nabad daayir ee ilaalinaya meelaha kale dheenabadiina waa tan iyadii baa cadaw isku noqoto dib soconaysa dumarkoodii caruurtoodii bay bilaabeen inay qariiraan imika awalba qarsatay haayeen dhanka maartay somaliland waxa bal qarin jirayo oo kaarbid ka hoostiisa فسقة يو وحول باي عروها لفولية بلدي بس كي كفس وحول مهلك هسال قرين شري قرسومي ما يسد الهي سبحانه وتعالى جورك كشفه بو كشفه يا قرسومي ما يان محاس يا it's like a pressure cooker وحول بمر كيسنا أو كران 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 كده مديك سو دبال كتورة مر كان جبنا ولا شيء أنكحهم هاي أرتوا حكون عي and dad badan baad sin mooday inay aad iyo aad loogu kacay insha allah biidna la karim hooyadeed lagu hor islaantii weynay bay kaxishan waay calaamada kaifta waa bakarig wuxuu waa disgusting dadkaasa diin sheeganaya dhaqan horta halka iga dhig diin iyo dhaqan bay leenahay markay yidhaahdaan I can't stand dhaqanka soomaaliyeed ma dhaqan waa dhaqan loo sameeyey diintii ilaahay subxaana wa tacaala think about this diintii ilaahay subxaana wa tacaala ayay yidhaahdeen naguma fila ودينتي تفترنيد وح والبك فرقر عيسي اللي دوني يانا قينا لو كربع شو بدحنا قلنا عمر كدنا واب بين واسين دينتي ما يحس ما يستن حير بربر عررة يا أو بين أه أو أنا لو كنت عجنين أو مارت فسق يا ضيال قفنا يالا قفنا يال بنو بحي قفنا هي يا قلنا ما تقلين قفنا قفنه و و و و wa bahal yaro buurano adiga iyo xooluhu dhiga ka jiqa oo ku dhaga oo saa olmas u dhex gala ma garad marka wax weeyaan waa gafanayaal odayadan gafanayaasha ah ee xeerkan u sameystay ilaa way og yihiin in diintii ilaahay subxaana wa tacaala ay clear tahay cad tahay oo ay kala saartay umadii oo qof walba xaqiisi gooni ugu goysay marka diintii waxay raadeen waa nagu dhibaatee soo tanbadee wax walba wayba kaleerka bay arrimihii ka dhigtay waa inuu samaysana xeer kale iyo wax kale oo nahaabnimaha inoo shaqeeyo aynu halkaa iskaga taagno dumarka iyo dadka jilicsan iyo qabiilada laga tirada badan yahay iyo cid walba xeer bay samaystaan dadna cimaamadaasu loo ordayaayo sidii waa ganan yahay 24 hours garina ma gasho karna kama baxdo haddeerna waaba hayba 24 hourska ninnano leeyay garbaad goynaysaa oo leeyay gargo oo umad kala saar oo hay ah how does that even make sense sideeba qofku waa maxay waxa lagu leeyahay chat war dadkan kala saara hay bal chatkii soo qaado dhowr waa in loo fadhiistaa aqligu ku soo degi maayo ilaahay xumbada labada ka sii daayaan ya aqligu ku soo degi maayo so wayna mukhadarad wayna mukhadarad ibsa la waa calooshooda u shaqaystayaale مخدرات وين هذو يبي سايو أي عك كامران هذا هو نوح الغنى يا نيزو نوح الغنى ما يأه وين تبلي سوكس على نقلة أنتي بقى جاي وين تبلي سوكس على نقلة they don't want to finish the job شكرا يا نيزو يا مرمان وحنا نديب سوكس على نقلة
أو مرصد حادي مرفراد يا مرشناد أو معامل كانك تام بدنيا ده عنك عرورتا يديق هبلها سوماليات يدد كيس دلة وبيسنس كود وضيار شقفناها هي وضيار رقمات كل وشيء I hate Somali دقن ودقن لو سمي قبل السوماليات هرتا first and foremost إن لغو بابيو لغو بابيو أو لغو دبرو أو اللي بل بدبل لغو هيو اللي بدبل لغو هيو think about this قبل السوماليات حلونا يا غرسو by any means necessary وين تغرستها واتعال نين لما شيكي سنكرتين لما هل كرتين يان لغو عرق دو ميلا تاقن واتعال حكار مركاكا كينا بلادو معركو كسو لعيا ماي وحال وو تلقلي وضي أفقرمونو كوغيو شاحبي إن لغا إبسدو يا حداد لكن إسكا نين وكيني كرتد لغو ما وقال it's impossible داقنا دا مسلمين توقلي مسلمين تقلو دامي إيه قبلو هو دانو وقال إني تنتانا ما ندني ملاشا كيستانا ما لا صاحبا ورفا ما حي سمينيان يعني. وحي أفضو دايان قبل دي سيدي أيو كين لهاي دين إيضا iyadu ay ku qanacsan tahay oo u qalma hadana ya ani dibadda iyo banaanka looser iyo dad bilaabnaa si aanay aan looga helin waxay u fududeen ka ila aqli bay isticmaalayaan people they're thinking way fikirayaan maskaxdi ilaahay siiyay bay de baruur halka fadhida iska faartay ma ahay kaga shaqaysiin ma hindida ma pakistaniinta ma iraniinta ma muxuu aha carabaha waxay sameeyaan inta badan gabadhii haday inaan isbartaan oo kale وحلا سمعنا يا ريرك إن كاسا مش برناي أبيه دي ولا له دي هو يدي دي ريرك دي ببرسا وإيمانا يا مال هل كاسو عمل جو ذا أركي عمل ليفن روم كيو الباب كيو فري هبي هل كاو ذا فري سنة يا مش أكو عبيانو يا هل كاسو فري سنة سن هل كاسو فري سنة ولا سو فري سنة ولا ذا شيء كي سنة يا صدق عفر شن تعرف كيس ذا ولا شيء كي سنة هذا إسكي هلا نو إسكي هلا ما حيس كوس سمعنا يا نو ولا ذا جورج ولا ذا شو جاي هديلو دونا مال جا أركي يا بلش ب بيفني يا با مدة ما كيس ذا صدق حفر شن لحجر صدع شيء كذي هاتو لبدو دي بقى والله وراي سنة حاجة شيء كمان يصير هيرين ويسوقين لبدو دي فاهمة أما ويسدون أنا يعني كاسود ويسا فكرت أنا ويسوق بحدا أما قفل بقى سوق يسوق ليا صدع سيكو سعر يسا إلا إيو قبل دي انتهي لي سنين في عنا وقلمة وأي لنعول بقى comparable كي هنا comparable كي هنا وسفهمية innagi gabadhii soomaaliyeed literally la haystaan tahay you are for sale whether you like it or not baabata inkastoo haddii yaraatay gabdhii la bixinayay oo daacan sidii hore u badnayn laakiin maxaa yareeyay waxa yareeyay waxay tahay because dadkii magaalooyinkii bay ku soo bateen gabdhayoogii markaa waxay sameeyaan inamay bartaan gurigii bay by any means necessary ka cararaan waxaan meherkan baasay banaanka ay isku meersanayaan loser aanu qalmino advantage ka qaata ay ula carreysa waxa rabta guri baaska inay ka cararto that impossible situation inay ka cararta rabta diinta islaamku waa diintii siisay dumarka dhexalka ya imika haddada gabdhaha soomaaliyeed hadday dhulkii tagaano dhexalkoodii iyo maaragtay guryahoodii iyo inay property lahaadaan ay istiraahdo u dagaalan waxaagii oo laga qaatay waxa lagu nayaa ninkeen why diin taaba isiisay inaan property yeesho oo inaan wax lahaado 6th century baa la ogolaaday in the 21st century maxaan uga baahanay inaan nin Soomaaliyeed iyo oday gafane ah waa gafane you know gafaleyaashu ilka abeeso hoosta ka xidhiirsan weeye oo xidhiirsan yihiin waana soo kaxaysataa oday haddii kale gurigaaga laga qaato cidii doona ha ku dhacdo cidii kula hadli mayso id kula hadlaysaa haba yaraatee ma jirto because qiima ma lihid naag baa tahay you need to know your place know your place waa system markaa ku dhisan supremacy bal anagu aragnay bee bal ninka reer galbeedka ahee white supremacy wax ku dhistay ee dee you know adduunkii dee whether you like it or not siday doonaan baha ku gaadheene tuug weeye iyaguba eh intellectual properties ki adu wax walba ka xaday umadii kale laakin at least they've accomplished something waxbay sameeyeen ay adduunka oo dhan isticmaalo system adduunka oo dhan isticmaalo way keeneen in so many ways entire system adduunka oo dhan isticmaalo oo humankind bini aadankii wax kusoo kordhiyey bal soomaaliyo ya adigu maxaad adduunka kusoo kordhisay
أنا مسوق ما سق هين. ولكن عليا و I love you لكن أدوم محد كسوق كرسي محد يقصر هيسا عليا. Can you prove محد يقصر هيسا؟ What have you done محد سما يسوي أدوم كاستعماله و أدوم كلورني مانتها سومالي بس مي. يا قبلها سومالي بابا قاركود the famous people poetry go they so قاتي نو ماركتي. You know. So many ways كمان نوب سومالي مكى opportunity هشوا. ويك جوسة تاني كسومالي. ولكن conference ما تكفين سومالي سوتي مي. أو قبله يو حق يدوم ربنا قصوا عسمي. ما أنتوا بدو أنا يا يو تاه يا يو سو مرسنا يا يو سو علينا يا يو سو أر أرنا يا يو. كمان نوب سلمك كيبا ويك لا تفرت هذا الكيبا. immediately. ما كيبا وحدي ولو ديب. أكو فرحة. Why? Do you know why? The left side of our brain develops. The right side of their brain develops early. وأنا كاشي نكاسو كينا لكن ما فهم كرتي ذو أنا قلنا عنه وحكى سمعني يوم my right side فكرة يو at the same time أيام my left side كي يجنا فكرة يا هذا one thing at a time بعد سمعين كرتا ذي ياو شيء جي سو مالي مدحوي بس inferior ويا أنا وحلا يسمي he thinks إن لو سمي إن لو سمي إن السجع رالي جلسو no لانو نانو ما سمعنا نو أديكو كرالي قلنو لبقف أو بشرة أو سمن أيينو نهاي can you understand that أو سمن yes we have different functions إلى هاي نو قتلا قلي إنه is complete قرينو is بوحنو you are not better than me إيجا ما ونعكسني إيجا مسر هيسين عدك مسر هيسين نين سومالي يا فرنسين يا nation كتجي دمر كيسي 50% or close to 50% I'm more than 50% كإن كبدن بقولك بكونتون أما كونتون بلشديسي nation دمر كيسي ماذا حكجي استعلي تذكي وها والكرسنا ووفر فرعنا وو اسمار سنا وو كرتي دبنا just look at قبر دون egg بل قبر سومالي ما هي قبر دون egg how many times بين مركلي وذا قبر نيسا ودمدي دمر كودي سدا او غلاي امد حكغي ساغي اي او اوغلان واي اني وخبرتان اي اني ترادان اني هورمر غاران وا ودمدا لغا تغي ادونك ادونك و خو فهمي اناني يس سوبر ماسين وال سو ود مريين سدا لو فكريه اي ماركتي كلاس رينتن اي وخن لكن ددكو ماشي وي كغودبان هورمر لا غاراي وخبا لا برتي وخبا لا قيهي وخا لو اوغاداي The brilliance of women, dumar ku inay brilliant creatures yihiin. Yeah? Oo baahan in laga faa'iideysto. Dhaqanadii iyo markaa kaltiradii iyo wadamadii u furay albaabada. Inay dumarkooda maaragtay de u ogolaadaan fursad ay ku compete gareeyaan oo kula tartamaan oo wax ku qabtaan oo wax ku bartaan oo way ka hormareen wadamadii kale. أدوبنا واحد دونيسا قبل بمال brilliant point صوب عندك تي واحد تري نبى واحد يربى تري ولا قف كلا يدنا كريستي شيء يسوي وده ماذا مسلمين تا ما أنت مسلمين تا ما أنت شو بتا واحد دوني يعني حلك أدون كي لبدي الوجود أدون كي أنت كلا لبدي الوجود والله دافعين الوسع ده حتى لبدي قبل عود بالوجود ده إن سد حيوان كل أفرتا قبل استعماله سلو لور ديريو أو ملفوق لوجار مسلمين تينا ما أنتوا حين مرة يعني واحد دول يعني حل لق إنه يكبو ذا بكس لقتي كلوا قبرنا لقتي كلوا قبرنا لبادي اللقود تدك أفر تقوم بي أديك سنين أديك إن لبادي اللقود بعد حتى لقس كسير هاد مين أفر تقوم بي أديك سنين ودو مركي رجيبا ووضع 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 عري يعني بالشدو دي بيسكسي وقش قيني يعني وعقلي إيو مارتي ده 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 شد بويس كاشانيان
on top of that baa waxay ku darsadeen waliba inay the technology iyo boqol wuxuu kale ku sii darsadaan si ay afarta qoob ugu cararaan soomaalina kuwa muslimiinta kaluuba ka sii liitaayo wuxuu doonayaa lugtaa keliya ku soconaya xataa inuu ma doonayo inuu dhulka si fiican u dhige waxay noqotay inuu cidhib taagsado ilaa caqligiisiina outsource buu ku sameeyey caqligiisiina meel buu iska soo dhigo ma doonayo inuu fikiro he does not want inuu ma doonayo ninka soomaalida inuu fikiro completely wallaahi ma doonayo inuu fikiro because hadduu doonayo inuu fikiro ina soomaali maxamed halka aynu joogno maynu joognayn dhulkeeni goorma idinku dambeysa markaad tarto waxaad soconaysa ilaa boorame ilaa iyo garow waan draf gareeyey waxaad soconaysaa markaad intee oo meel mile intee oo mile markaad socotid ayaad waxaad arkaysaa qof yaroo shaaxiday waa cidla dhulku waa cidla baad waxaad arkaysaa qof yaroo shaaxidayoo meel kasoo mur yidhi oo nin ah oo ama oo malaa magaalo ku socda waa empty desolate isolate completely waxa weeyaan wa dhulkii waa completely empty ma degi kartid haddana sidaasoo ay tahay meelma degi kartid meel aan qabiilkaaga iska xataa qabiilkaagu meesha dego ma degi kartid waa inaad degtaa meesha jilibkaagu dego meesha waliba subclankaaga halka ugu hooseysa ugu hooseysa ina maxamed cabsiya diiriya magan baa la yidhahdaa magan halka uu ma dhaafi karo daan salaada dhulkii tag unless aad de you know caruurteedu meeshay kasoo jeedaan oo iyaguna sidaasoo kale halka ugu hooseysa aan tago subclanka ugu hoose yaa loo hayaa dhulkan ma degi kartid qabiilkaagu malaha kakacbaa lagu odhanayaa qabiilo dhan oo soomaaliya oo waxaa jira aan lahayn dhul iyagu leeyihiin loo diiday meel walba sida walaalaheena asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maryan aadane walaal gacalis marka waxa weeye waxaanay fahmayn oo aanay fahmi karin nimanka soomaalida oo hadday fikiraan ay fahmi lahaayeen adduunkan inta aynu joognaa waqti gaaban very short time ayaan adduunkan joognaa ummaddana maxamed saab uma sii dheeraato 63 ay afrajku ku dhintaa weliba ragguna way ka horomaraan dumarka sidaynu ognahay dumarka badankooda war waddankan ilaahay ku siiyey nimcadan uu ilaahay ku siiyey adiguna deg oo ku raaxayso oo ka faa'iidaysta dadkaa kale walaalaha ee dhibaataysanna u ogolow inay dhul helaan ee aad yasaysid ee aad ku xeerteen geeska ku riixdeene meelaha cidladaad nacam dhulba malaha for example hadda walaalaheena gabooye waqooyigo kale iyo puntland xitaa malaha dhul ay leeyihiin looma ogola qabiiladii kale garabka weynaay qoorta weynaay kibriy qoorna maleh qoorta yare inta leeg laakiinse waxaan leeyay dee kibriy qabiilku kibriyey ayaa isku ballaadhiyey meel walba waxa leeyay kakac ma lihid tambareeri bay meel kasta ku yihiin waa dad soomaaliyeed dhulka intaa leeg reer walba adduun dhan intuu iska qabsadeen ayaana cid kale u ogolayna meelaha kasoo wareegto gaadh bay ka yihiin empty land badda ugu dheer ayuu leenahay i think east africa mise africa oo dhan ma idinka arkay ma degaan badaha kama faa'iidaystaan quruxda ma dhulka meel cidlaa mooyaane meelaha quruxda badanba ma degaanba foolxumo dhan baa ilahay jeclaysiiyey meel cawlan oo baasan what do you think is gonna happen soomaali hadduu fikiri lahaa wuxuu garan lahaa adduunka ma jirto meel seem quruun ay 2000 sannadood wada deganayd waqti baa imanaya ummaddii halkaa degnayd la bedelo laga qaado dhulkii dhulkanaanu joogno maraykan dad baa lahaa american indians baa lahaa native americans baa lahaa iyagana waa looga sii wariyay lakin iyagaa dee by that time iyaga at least 1000 years or more lahaa dee cidladaasu iska ahaa waata dad ku yimaadeenay saa u dhiseen waxaanu nahay haddee 50 waddan oo isu tegay america waa 50 waddan oo isu tegay literally waa 50 waddan oo isu tegay 20 bay gaadhaysaa haddii lagu daro dee caasimada state kastaaba waddamada qaar buu ka weyn yahay california keliya ayaa xataa waxay tahay the fifth economy in the world dhaqaalaha shanaad ee adduunka weeye california 60 million baa ku nool waddan ahaan california waxay leegtahay soomaaliya waddan ahaan oo weliba haddana saasay tahay soomaaliya kasii cajiibsan laan ahaan
Somalia geed meel walba geed kasto adduunka ka baxa Soomaaliya uu ka baxaya meelaha waxa jira qaar aan geedaha geeduhu u dhami ka bixin ilaahay siduu ugu roonaaday Soomaaliya dhulka California leeg ayaa wuxuu isugu jiraa ciidii casayd iyo ciidii brownka ahayd iyo dadabkii ciidii muxuu ahaa dhulkii adkaa iyo wuxuu isugu jiraa muxuu ahaa de wax weyn waa laan waa dhul isku wada dhan oo ilaahay subxaana wa tacaala de barwaaqo oo dhiga koonfurta waa adiga arkay ciidii casay dhulkii adduunka siduu isugu qoflay xaggan kale waqooyiga California ayuu u eeg yahay desertkii ba nuleen we have everything gaachiya dayaciyo international communityga ayna soo gaan haddoon xunee gaalka xun soo adiga gaalka dawarsanaya maxaad u dawarsan waa nacalado waad ba waxaad leedahay gaalka xunee jaahilka ee aan ilaahay karsanayn waa ayaad u baryaysaa maad gabcaha faydatido dhulkaaga aad iskaashataano aad hagaajisataan dhulkiina what do you think is going to happen maxay kula tahay inay dhacayaan you think inaad weligaa sidaa u haysanaysido aad hostage u haysanaysid that beautiful qani dhulkaa qaniga ee intaa leeg no idiot waa lagaa qaadayaa I know you hear waynu maqalaa all the time but it's already happening waxa aan la isugu diraya maalin walba ila waa losers la isugu diraya ay ordo kan ka socodko ee iyagi ay saa isugu sida luubanka isugu mareysanayaan it's because waxa la doonayaa inay dawlad adag noqdaan lama rabo inay ciidan adag sameystaan lama rabo inay afrika dhan bay taas ku socotaa particularly somalia kuwa ugu horeeya la qabsaday noqonaysaa waa si marka diyaar loo noqdo loo yidhaahdo dee ay bilq u yidhaahdaan yaa they don't think gabdhihii bay ku meeraysanayaan xijaabkii bay xirtay halkaygaa yar waa la soo sheegaya sideeda haahato I don't give a shit xijaabkii bay xirtay naagtii bay qaawan tahay surwaal baa meel lagu arkay gabadh naagun baa gaadh laga hayaa their entire attentionkoodii oo dhan gabadh ayaa lagu salliday inay ku dilaan inay madaxa iskaga taagaan inay kufsadaan inay baabiiyaan inay kugu shaqaystaan sida dameerka inay kufsadihii kuu guuriyaan u guuriyaan gabdhaha yaryar haddeerna waa idinka arkaya halkay marayso laba cisho ka hor videogaan soo geliya I don't know inaad aragteen inan adeerkeed kufsaday laascaanood bay ka dhacday lakiin meel kastay ka dhacdaa shalay waxaa laysoo sheegay gabadh yaroo abtigeed burco abtigeed waa shan bilood iyo lix bilood baa laygu yidhi uu kala dilaaciyey intuu hooyadeed u imo ay guriga soo gashatay waa abeeso gurigaad soo gashanaysaa caruurtii bu kaa fuulaya why maa maxay sababta ay waxaan oo dhami u dhacayaan sababta ay u dhacayaan waxa weeye diintii baa laga tegay iimaankiibaa outsource lagu sameeyo meel layska dhigay waa ummad haay ah oo mukhaadaraad diinta naa gabdhaha soomaaliyeedo listen to me dadkan aynu la dhiil garaynayna waa dad haay ah meelahan aanu joognay imika wadamadan gaalada dee qofku haddii systemkiisa drogs laga helo xataa shaqo heli maayo yaa xataa xashiishadii oo sharci laga dhigay oo la sharciyeeyey haddeerto gobollo badan markaad shaqaynaysid weekendka waad cabbi kartaa laakiin iyadoo lagaa urinayo ama dharkaaga laga uriyey weekdayska oo daxashaduna aad bay uga sii hooseysaa marawaanadu jaadka innagana openly bay dadkii qowlaladaa uga cocaine wax cocaine ka sarreeya qowlaladaa ka dacaya 24 hours-ka oo laleeyay way shaqaynayaan sharci diiday inay kasoo saaraan bikas kulligood waa wada hayo do you know iminka somalilan oo keliya 280,000 a day miyaa laygu yidhi ayaa jaad lagu cunaa $280,000 a day ayaa jaad lagu cunaa imagine that imisay noqon lahay yeah let's calculate that $280,000 a day ayaa jaad lagu cunaa waa waddanka faqiirka ah $280,000 365 days $102 million 200 can you imagine that maxay qaban lahay lacagtaas
محي سمين لها العقتة محلو سمين لها والعقتة والددك دي بدهن لقبيلو عمناقو إلا هاي حالك يوغي هاي حالك لقو دعالك لقو دخيستو ددك ساسة يوفرديان العقتة محلو سمين لها محلو قدس لها هايوية القدس لها ودوين بالقدس لها إسكولا القدس لها نخترا القدس لها فاملية دي باتنادي لها إستعلان لها إسوسو تشيسن لها واي كياتي بيري يحبش دي بيري سيدا ومعنان إنه قال لينو بيرا إن عوز كان لينو ديغو سيدا أريق عوز لينو ديغو وإن عوز كان سا أفرقنا من كينو سا أفرقان حدنا عقلي مالها إكوغو أغلادان إن قبلهي أي كوريتيان أود دبرد وحس أوديبان سي قبلهو أي بل وحونو كلا ريبان وحونو كلا حقاتيان إلا هو هوي نو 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 كوما أغلاد أريقا وي عوز كداقيا dumarka iyo caruurti marna fuulaya marna dilaya cidna aan waxba u galeen haddu fikir laha wuxuu ogaan laha in wax ka khaldan yihiin adno ma fikirayo ma doonayo inuu fikiro aqli ma laha wa caruurti socuna wa kuwa hadder konfirti waad aragtay waxay isku sameynayaan gafanayaal weeye gafanayaal ya توبتي هراء وحصو عمتي وحبا ودن كي وحبو قبان وايا والباباسو نقضو حبين حدر كان كلاكا قادان وكلي ووذا توب مدوالي محوية إيغاكا مركا إيغا مركا إيغاكا إيغاكا مركا إيغا عمكو يرفريستو حوغاكا ورسدو حدنا حدو تعنيقنا حدنا إيه برنا It's like the حالي رادا there's this thing called musical chairs يا كراسي دين تسالو ورشي سالو ورقبا دادكو كوير إيغان مربا قف مركا والغوة فريسانا يا قف dad ka qarba banaanka soo dhacaya wa musical chairs aqligood waka waxay doonayaan bal markii horaad haysatay ba shantaadii sano waad haysatay maxaa hadda doonaysa connection afartiisii uu dhameystay maxaa dhigay maraykan buu ka tagay system iyo wadan buu ka tagay uu og yahay maartay muhiimadda ay leedahay in the peaceful transfer of power wax leedahay oo in awooda qofku waqtigiisa markuu dhameystay iska wareejiyo ma ogola haddaad tiraahdo wuu guuldaraystay weerar gaang baa jooga weerar kugu soo qaadaya ama qolaha ugu heeliyaan ama xoogaa shilimaad ha ku qaateen whatever because bottom line wuxuu yahay shicibku they deserve dadkan u taliya madaxdooda iyo shicibku they deserve each other waa yarta way isu qalanaa yarka way isu qalanaa oo ka biyo xaarkeed they all deserve each other قولا وليبا ومد وليبا وحي هشا مدحلا اي حق ويابتو مدحلا اي حق ولهم بانو هاي سنة سو مالها دير نهاي ماشي دون تها هاتو all the lands كوشيق يو قبل الله يو ملكست يو حتى الى سومالي كينيا حتى الى سومالي اثيوبيا نيو وليبا تون كي باين تاليا كادي وو كبري قريها يو نلوش يو داد كودينا سلاسة يو قاچونيا diid nin Soomaaliyeed inuu fikiro waxaan markaa hablaha Soomaaliyeed kula talinayaa never ever how healing dhaqan Soomaaliyeed there's nothing in it for you wixdana oo kuugu jirtaa in adiga lagugu dabro oo lagugu baabiyo mooyaane oo lagugu colaadiyo oo lagugu addoonsado mooyaane wixdana oo kuugu jirtaa ma jirto laguguma heeliyo haddii lagu kufsado laguguma heeliyo haddii lagu dilo laguguma heeliyo haddii maaragtay lagu dhaco laguguma heeliyo gabadh baa jirtay sheekan idinku soo gebagabeynayaa an waxa la yidhi nin oromaa ayay caruur dhashay isqabeen soomaali etoobiya caruurta yarar bay kala soo guurtayo dhulkeena soomaalidu degto ayay soomaalida ayay timiyo an markaasay labadii wiil ayaa mid la dilay labadii wiil markay yaro koreen ay mid isdileen waa la dilay wiilkii reer abtigii waxay leedahay magti hana la siiyo wiilka magti iyaga markii lagu yidhi de wiilkani waa orme ah waxay leedahay maya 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 wiilka iyagii weeye annaga annagu nala qolaya annagu nala qolaya magti bay qaateen magti baa la siiyey hadhow baa walaalkii uu aaray walaalkii baa uu aaray reerkii markii loo yimi ee la yidhi de magtina siiya inankiinii haddana inan buu dilo weynagii magta hore u kala qaadanay
حلوين ما ينكوا أرمى أرمى ودونتها أما ديش هدار بتاعه يا هل كيفس كبر ورتي كيف هرب متيسي ويدك قاطع إذا مكون بيدن القلي نعم رتك بالوين نلا ما قلها هو أرمى get out here هل كاسات سومالي كتاعي دو that's كبر دسومالي هل كاسي كتاعي انتها إندي قاعد على الشقو أو نما كتر كا يو ذهب كا يو هول هاجو يبسوين هذا كي هذا كي لا تعطوا ما تو أدي أنا مركز أوبا هتو لغير هذا نحن نغلط كعروت هذا أدي كان دن لقال هين عروت هذا دن لقال هين you have to learn the reality how he لن دقن كان مركز في هذا دقن كسامالي ما الاحترام دقن دقن كا إنن من تجاي قبطاني مركز دقن كبار وار كرار هير بقول دقن بين هذا بورته بدون سانة جينا كويل عليه دبر يو جودين أنا قال يو جورع يو بدون سانة يا كويل عليه أو مل كودي أو كوسف كرايو get the hell out of here مركا أقول you are nobody to these people سيدا كوي عنك ها imagine كوي عنك ها اللوغا إن ملو بلغسو دينيو سيدا هو ذا يسافر تسمع يا سيدا لوجليا what do you think is gonna happen to مسكين أدير معلوم ولا بمحمس ساكن تير ركودا نمكى هبل هاد اللي واو ده حرينين محب حرينين العقبة قضية دي قفنا ياشي بعشقينيا they're working over time واحد بعد وقت جينا they're restan see أي دتك وشقان يا وهادو مكى لا صند مع ميشان قف كهلك حنا هذا هوست اللي سكسي ده ده ترى دتك اللي لوسيو إنه حرينها marka الله xaq ahayna tusaan wax kala dhaxda garan maaye i need gabdhaha soomaaliyeed inaad ogaataan you need to wake up you really need to wake up i think waxa inuu baahanay inaynu sameeyno haddii aan hablaha soomaaliyeed nahay wax weeyaan cid wax ka celinaysa ma jirto gabdhaha soomaaliyeed cid u heelinaysa ma jirto sharci wuxuu qabanayaa ma jirto we have to waa inaynu sameeyno grupo every region soomaaliya ay soomaaliyeed digto every region ila soomaali Ethiopia soomaali Kenya iyo inta u dhaxaysa toban toban gabdhood inta la tababaro oo asaasi misa la tababaro ya oo si qarsoodi inta loo tababaro la hubeeyo lama wada hubeyn karne oo ninkii la sii daayaba ya iyo kii lagu la sheego inuu gabadh kufsadayba marka hostel laga sii daayo ay meelaha intay ka eegtaan qoraha ka jaraan guskii labada xiliyoodba ka gooyaan ama toogtaanba imagine haddii la odhan lahaa nin baa halkaa lagu dilay meel hablan nin baa lagu dilay meel hablan nin kalaa lagu dilay intaasoo nin ما فكر يعني حتى ما فكر كرانو أران كريمايان انت أصلاً إن what do they have in common لكن because of the power of the media today وحلو قالها انت أصلاً ننقه إن يهين نمن قبل سوق في صدي أما إهلها هذا أما يهين واللي سيد أي وقرن لها يعني إن القرابة نيو لو قارس نيو والله بالله والله وفلي ويفكر لها يوم حرن لها وحليد سو مالي كل حشودة مالها كل عبسود ليه ويبقى لها يعني they would be afraid way biqil hayno gabdhaha inaan dib meelaha ugu qoraabteen hatta nambarayn sameyn lahayn gabdhuhu ay gabadha yare step father-keeda ama adeerkeed ama whoever gurigooda walaalkeed guriga guriga lagu malaskareynayo jooga ay la soo hadlaan oo soo sheegaan we have to think about this wallahi wayn laga fikra because eelo uma qodna maxaa loo jiray عندنا أمم مقنعة كلها بلاها سوماليات إلا أمم قدنا إيجا لفتي قودنا دو مركز سوماليات دادكو مركز اللي قميستة إلا نبو وحي سمعيان they have to وينا هلان ميلا power code يقونا كوتي شابيان يا تاسا كيني سينا شقال هنبا تاسا كيني سينا دادكا كلام مساكين تاي قبيلة دا كلا إيو أفكر لنقلان عايان دادكا نفتو كينا ناقا سوماليات حكاف نانير وحاسو نوحا كيني ميلا أودي دا كو خلفلت قرايسي حتى كو تراي قرايسو It's human nature. قف كل abuse كريه الله نبى. يسمونه abuse ربو النقطة. يسمونه حبوب نبى. وحاسو لو حكينا يضع بده حلقة تانية. وين هشامير كل كو ترانسفير كريسو. حتى هاي راح يدك كل نبى. يجي لفت جود وح النقطة عن طب يجي دب سو نبى حتىنا. ركول على يال. أنا بهذا روح نصور لك تينان. الله يفك أوصف لتينان إنك عيود إنك القلب قلب. وحلاقي إن ما كيسو ما لد ما فكريا. إنه we need to think إن نفكرنا we need to think وين نفكرنا we have to وين نمسك حلقك إيش عايزينه
something has to change وحوين يسبدلان بريتو حنا دين هيا very funny story أجيبة والله إذن empower غرينيسا إن شاء الله بإذن الله كريم شاكد أسان بريتو ديسو دينو قصل إيو يسو بجرتا إيو بحولا ما عرفتي قوبابا بهدي لها يدمو مركا هل كاسين كنت تقينا خير إيو برواقع نير تشينيا فكر كينا إلى سو سعودسية what do you think ميان قردران حي محايد لات حي I know قارب ده كوي سوفري سنتري كلينا لكن I don't care I'm talking about هبلها سوماليا خير إيو برواقع نير تشينيا إينا ما سوماليا نويتشرا نو وهون أكسنو ديسنه and I'll say that again. Well, I'll خير يبروق على نرتشين يا أدي أدمت ما تنتين. ما تعلينا صدر من الكبير يو لكن ما كبير. الله يدم بركة يو. Please share and subscribe. خير بينسكون. نبضين.